kusoo dhawow shabakadda Sirta Media. Haddii ay tahay marka kugu horeysay, subscribe saar, gambalaalkana furo, mahadsanid. Waxaa shir albaabada u xiran fila Soomaaliya ku yeeshay madaxweyne Farmaajo, ra'iisul wasaare Khayre, Fahad Yaasiin, iyo amiirada ugu sarreeya Al-Shabaab sida Mahad Karataay iyo Bashiir Qorgaab, kuwaasoo xiriir weyn la leh madaxda ugu sarreysa fila Soomaaliya. Fila Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa habeenkii xalay ahaa ka wada shiray sidii looga takhallusi lahaa Axmed Madobe. Dowladda Soomaaliya ayaa dhawaan la wareegtay guud ahaan gobolka Gedo ee Jubbaland, halka Al-Shabaabna ay gacanta ku hayso guud ahaan gobolka Jubbada Dhexe. Al-Shabaab ayaa waxaa lagula heshiiyey in Jubbada Dhexe ay u baneeyaan ciidanka ay sameysteen Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ee lagu magacaabo Haramcad, ciidankaasoo u badan dhalinyaradii u dagaalami jirtay kooxda Al-Shabaab. Markii Al-Shabaab baneyso Jubbada Dhexe ayaa wuxuu qorshaha yahay in si fudud lagu soo qabtay Axmed Madobe iyo wasiirkiisa Janan. Dowladda Soomaaliya waxay isku haleynaysaa awoodda ciidanka Itoobiya, halka maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Madobe uu isagana isku haleynaya awoodda ciidanka Kenya, balse wax waliba waxay kala cadaan doonaan maalmaha soo socda hadduu aleydmo. Sidoo kale, maamul goboleedka Jubbaland ayaa qodobo ka soo saaray weerarka qaaban ee dowladda federaalk ay ku qaaday gobolka Gedo. Qodobadan ayaa ka soo baxay shirka golaha xukuumadda oo uu guddoomiyey madaxweyne ku-xigeenka labaad Suldaan Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud. Qodobadan ayaa kale ah in maamulku uu cambaareynayo duulaankaas in faragelinta dowladda federaalk ay ka dhasheen qalqal amni iyo colaad beeleedyo sababay in ay dib u soo noqdaan dagaaladii sokeeye, in ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkuba ay ogeysiinayaan in dowladda federaalk ay gacmaha ka laabatay la dagaalankii argagixisada, ayna caadaysatay burburinta dowlad goboleedyada dagaalka ba'an kula jira argagixisada. Golaha wuxuu ansixiyey in ciidamada ay si buuxda u galaan heegan guud si looga hortago duulaanadaasi xukuumadda federaalk ku soo qaaday dowlad goboleedka Jubbaland. In cawaaqib xumada ka timaada faragelintaasi ay mas-uul ka noqonayso dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Dhanka kale, wasiirka oo sheegay in xukuumadda ay waxbarashada u maamusho qaab dhexe ayaa ku baaqay in aan la siyaasadeynin tacliinta. Ugu dambeyntii, golaha wasiirada ayaa cod wadar ogola isugu raacay muhiimadda ay leedahay in waxbarashada lagu maamulo nidaamka federaalka ah. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa taliska ciidanka Mareykanka ee Africom kala hadashay sidii loo soo qaban lahaa wasiirka amniga maamulka Jubbaland oo hadda ku dhuumaalaysanaya qaybo ka mid ah gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jeneraal Udawaa Yuusuf Raage ayaa khadka taleefanka kula hadlay Thomas Waldhauser oo ah taliyaha ciidamada Mareykanka ee Afrika, kaas oo uu kala hadlay sidii dowladda federaalka loogala shaqeyn lahaa in gacanteeda dib loogu soo celiyo wasiir Cabdirashiid Janan oo baxsad ku ah dalka Kenya. Sida aan xogta ku helnay, Jeneraal Odawa ayaa ka dalbaday Thomas Waldhauser in muhiim ay tahay in wasiir Janan la soo qabto si loo mariyo cadaaladda loogu jaseeyo tacadiyadii dadweyne ee uu ka geystay qaybo ka mid ah gobolka Gedo, sida hay-adaha xuquuqul aadanaha ay ku eedeeyeen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kol hor shaacisay in wasiir Janan uu ka baxsaday halkii uu ku xirnaa, isla markaana ciidamada amniga ay ku raajoogaan, balse markii dambe la ogaaday in uu Kismaayo kaga sii gudbay gudaha dalka Kenya oo uu hadda ku sugan yahay. Sidoo kale, booliska Soomaaliyeed ayaa jiray warqad lagu soo xiray wasiirka, waxaana loo gudbiyey booliska adduunka ee Interpolka si meeshii lagu arko loogu soo qabto. Dhanka kale, dowladda federaalka ayaa arrintani darteed u eedeysay Kenya in ay faragelin ku haysa arrimaha siyaasadda iyo amniga gudaha, waxayna ugu digtay in ay arrimahaasi faraha kala baxdo. Dhanka kale, warar lagu kalsoon yahay oo ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaya in shalay galab magaalada Muqdisho lagu xiray guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Gedo Sheekh Maxamed Xuseen Isxaaq Alqaadi iyo guddoomiyaha degmada Baardheere ee Jubbaland Ismaaciil Qorax, labada mas-uul oo ah kuwa keliya ee taageersan Jubbaland isla markaana ka tirsan maamulka gobolka Gedo ayaa la keenay magaalada Muqdisho kadib cadaadis ay saartay dowladda Soomaaliya, sida ay sheegeen mas-uuliin ka tirsan Jubbaland. Sida aan xogta ku helnay taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa dowladda u dirtay, kaas oo ku qanciyey inay u soo raacaan magaalada Muqdisho kadib markii sida la sheegay uu ballanqaadi u sameeyey. Wararka ayaa sheegaya in dowladda ay mas-uuliyiintan u ballanqaaday xilal iyo in ay ka bixin doontay lacaga deyn ah oo lagu yeeshay muddadii ay u shaqeynayeen maamulka Jubbaland. Markii ay kasoo degeen garoonka Aadan Cade ayaa waxaa la wareegay ciidan ka tirsan booliska Soomaaliya, kuwaas oo xabsiga u taxaabay sababta taliyaha qaybta 43aad ee xoogga dalka loogu diray mas-uuliyiintan si uu u keeno magaalada Muqdisho ayaa ah in ay ka tirsan yihiin ciidanka xoogga dalka isla markaana ay isaga hoostagayeen. Gebi ahaanba, gobolka Gedo oo ka mid ah gobollada uu ka arrimi jiray maamulka Jubbaland ayaa gacanta u galay dowladda federaalka kadib markii ay ku daadisay ciidamo ay diyaarada ugu daabusha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Shir ay magaalada Kismaayo ku yeesheen golaha wasiirada Jubbaland ayaa looga hadlay ciidamada ay dowladda federaalka toddobaadyadii dhowaa ku daabulaysay isla markaana qabsaday inta badan gobolka Gedo. Qoraal ka soo baxay golaha wasiirada Jubbaland ayaa lagu sheegay in dowladda dhexe ay faragelin qaaban ku haysa dowlad goboleedka Jubbaland ayna weerar qaaban ku soo qaaday gobolka Gedo. Sida lagu sheegay qoraalka golaha wasiirada Jubbaland, ayaa go'aan ku gaaray inay heegan buuxa geliyeen ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland si loogu hortago baaliyir weerarada qaaban ee dowladda federaalku ku soo qaaday deegaanada Jubbaland. Maamul goboleedka Puntland ayaa maanta xiray xafiiska guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya uu ku leeyahay magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa lagu amray
in maamulka gobolka Nugaal ee magaalada Garowe ay ka tirsan tahay uu xiray xafiiskaasi laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 6 Febraayo 2020ka. Qoraalka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Puntland ayaa sidoo kale waxaa lagu faray dhammaan mas-uuliyiinta heer degmo iyo heer gobol in aan wax hol ah la xiriirta guddiga doorashooyinka qaranka laga qaban karin degmooyinka iyo gobollada Puntland. Puntland ma aysan shaacinin wax sabab ah oo ay u qaadatay go'aanka ay ku xirtay xafiiska, hase yeeshee tallaabadan ayaa kasii daraysa xiriirka markii horeba xumaa ee labada dhinac. Sidoo kale go'aanka Puntland ayaa yimid maalin un kadib markii dowladda Mareykanka ay wadahadalo dib u heshiisiinta ugu baaqday dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Dhanka kale, kulamo gaar-gaar ah ayuu madaxweyne qoor-qoor ka wadaa dhuuse Mareeb, taas oo ku doonaya in lagu taageero maamulkiisa cusub. Kadib doorashadii Axadii isbuucan ka dhacday magaalada dhuuse Mareeb ee Cali Ciid iyo Axmed Qoor-qoor hoggaanka loogu doortay, waxay heleen taageero badan balse dadka reer Galmudug ayaa qaar ka hor yimid. Ahlu Sunna oo ku dheeda samaysatay madaxweyne gaar ah ayaa waxaa Sheikh Shaakir uu ganafka ku dhuftay in uu la shaqeeyo ama wax wada darsi ah uu la sameeyo qoor-qoor maamulkiisa cusub. Waxay Ahlu Sunna taa beddelkeeda isku urursanaysaa ciidankeedii oo hadda iyo bilow ay awooddeeda dib u soo ceshanayso. Ile madax bannaan ayaa inoo sheegay in Axmed Qoor-qoor uu dalab u diray ugaaska Beesheceer ugaas Xasan ugaas Maxamed si hoggaanka Ahlu Sunna oo beeshaasi ku abtirsaday ay ugu dabafeelmi lahaayeen maamulka dowladda aqoonsan tahay. Ugaaska Beesheceer ayaa waxa uu horey u ayiday safaradii madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre ay ku kala bixiyeen sanadkii hore 2019 deegaanada gobolka Galgaduud oo dhuuse Mareeb ay ku jirto. Ma cadda sida uu kaga kaban doono qoor-qoor qorshihiisa iyo guuldarada ee Ahlu Sunna ku dhigtay, sheegtayna in ammaanka dhuuse Mareeb ay dib ula wareegi doonaan. Dhanka kale, magaalada Beled Xaawe ee gobolka Gedo ayaa waxaa laga soo sheegayaa inay isugu tageen halkaasi mas-uuliyiinta hoggaanka ka ah degmooyinka gobolkaasi. Shirka ayaa muhiimaddiisa ay tahay sida la sheegay qaabkii loo taageeri lahaa hanaanka dowladnimo ee dalka ka jira. Guddoomiyaha Beled Xaawe ee martida loo yahay Cabdicasiis Xareed ayaa waxa uu sheegay inay ku faraxsan yihiin mas-uuliyiinta soo gaaray degmadooda ayna isku raaceen in dagaal lala galo cid walbo dowladnimada ka hortimaada. Xubnaha ku shiray Beled Xaawo waxay soo dhaweyntooda markii halkaasi ay gaareen fagaaro kala hadleen shacabka reer Buula Xaawo. Waxay mas-uuliyiinta Luuq, Yurkud, Doolow iyo Garbahaare sheegeen in ay ka feejignaadaan qorshaha Jubbaland ee dadka ku kala qaybinayso. Waxay ugu digeen Kenya faragelinta ee ku haysa siyaasadda iyo midda amniga ee Soomaaliya, ayna dawada ku wadatay Cabdirasiid Janan ay mas-uuliyiintana ku sheegeen dambiilo dad horey gobolka Gedo ugu laayay. Ciidamo badan ayaa magaaladaasi lagu arkayaa iyadoo dowladda Soomaaliya ay si buuxda talaadadii ula wareegtay saacado kadib markii Cabdirasiid Janan uu halkaasi isaga tagay. Dhanka kale, madaxweynaha Galmudug ee garabka Ahlu Sunna Waljamaaca Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa war saxaafadeed uu soo saaray kaga hadlay xaaladda guud ee maamulkaasi. Warqadda ka soo baxday xafiiska Sheekh Shaakir ayaa ugu horeyn lagu amray wasiiradii hore ee la magacaabay 13-kii bishii 10-aad 2018 in ay howlahooda shaqasii wataan inta lasoo dhisayo golaha wasiirada cusub ee dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale, qoraalkan ayaa lagu wargeliyey in cid kasta oo ay qoseysa arrimaha Galmudug inay la shaqeyso wasiiradii hore si loo sii wado howlaha maamulkaasi. Ugu dambeyntii, war saxaafadeedka ayaa loogu baaqay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in dhaqaalaha loogu talagalay Galmudug aysan u isticmaalin danaheeda gaarka ah maadaama loogu deeqay bulshaweynta reer Galmudug. Ahlu Sunna Waljamaaca oo si weyn uga soo horjeeda madaxweynaha Galmudug ee garabka dowladda ayaa weli dhaqdhaqaaqii siyaasadeed ka wada magaalada dhuuse Mareeb ee caasimadda gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa xilkii ka qaaday agaasimaha guud ee raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Puntland Jamaal Carab Yuusuf isagoo xilkaasi si ku meel gaara ugu magacaabay agaasime ku-xigeenkii TV-ga dowladda Daahir Cabdulqaadir Axmed. Degreetada ka soo baxday xafiiska madaxtooyada ayaa u dhignay sidatan: markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Puntland qodobkiisa 80-aad, markuu arkay baahida loo qabo horumarinta TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland, wuxuu xeeriyey: kow, waxaa Jamaal Carab laga qaaday xilka agaasimaha guud ee TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland; labo, waxaa Daahir Cabdulqaadir Axmed si ku meel gaara loogu magacaabay agaasimaha guud ee TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland; saddex, xeerkani wuxuu dhaqangalayaa markuu madaxweynaha saxiixo, wuuna saxiixay madaxweynaha. Guud ahaan, intaa ayaynu ku soo gabagabayneynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama sira qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.